kulan loogu duceynayay allaha naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir injineer cabdiraxmaan cumar cismaan yariisow iyo mas-uuliyiinta kale ee la geeriyootay sanad ka hor ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho. dowladda soomaaliya ayaa sheegtay in la ballaarin doono shirka dhuusamareebe ee lagu ballamay bartamaha bisha soo socota in la qabto. maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa amartay hay-adaha baarista in laga furo gal dhammaan shaqaalaha dowladda ee eheladooda argagixisada jiraan iyo sii wadista baarista galka dhacdadii uu ku geeriyooday injineer yariisow duqii hore ee muqdisho. wararka dibladdana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka turkiga ayaa boqolaal shacab ah salaada jimcaha kula tukaday masjidka xaaji sofiya oo muddo 83 sana kadib salaadii jimcaha lagu tukaday. kulan loogu duceynayay allaha naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir injineer cabdiraxmaan cumar cismaan yariisow iyo mas-uuliyiinta kale ee kula geeriyootay qaraxii sanad ka hor ka dhacay xarunta gobolka banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada muqdisho. nuur saciid haliil ayaa faahfaahinay. salaada khudbadda kadib waxaa masjidka moolaca macanuur ee degmada hodan lagu qabtay kulan barodiiq ah oo loogu duceynayay shuhaadadii ku geeriyootay weerarkii argagixisadu ka fuliyeen xarunta aqalka dowladda hoose xamar 24kii julaay ee sanadkii tegay 2019. waxaana mas-uuliyiintii ku geeriyooday ka mid ahaa weerarkaasi xushnimada ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir ahaana duqii magaalada muqdisho allaha u naxariisto marxuum injineer cabdiraxmaan cumar cismaan yariisow. kulankani baroordiiqda ah waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho, wasiiro iyo xildhibaane ka tirsan dowladda soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenada maamul gobolka banaadir, guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir, madaxda degmooyinka iyo boqolaal dadweyne ah, kuwaas oo qur-aan u akhriyey madaxdii kala duwneed ee ku shahiiday weerarkii argagixisnimo iyagoo ugu duceeyey in ilaahay uu naxariistiisii janno ka waraabiyo. khaliif cabduqaadir macanuur oo ah guddoomiyaha mu'asada macanuur ayaa ka warbixiyey kulankan iskumaatika ah ee loogu duceynayay walaalihii soomaaliyeed ee ku geeriyooday weerarkii ay argagixisada ka geysteen xarunta gobolka banaadir hal sano ka hor. maanta waxaan isugu nimid inaan ku qur-aan akhrino shuhaadadii ku geeriyootay sida tabeelaha ku qoran gobolka banaadir oo ugu horreeya guddoomiyihii injineeriyiisu allahu naxariisto iyo intii kale oo meesha joogtay. waxaan la tacsiyeynaynaa dadkooda intaada fadhiisa rag iyo dumarba iyo ummadda soomaaliyeed guud ahaan. waa ka xanuunsanay sida la idiin sheegay maalintaas meeshaan xafladan ku qabnay oo nagala soo qayb galay guddoomiyaha labada gabdhood oo guddoomiya degmooyinka ahaayeen ayagana intay joogeen intay ka qadayeen allahu naxariisto. sidoo kale injineer shuhriya waa joogay qaar inta meeshaan ku sawiran qaar badan oo kamida maalintii meeshaan ay ka wada baxeen. khudbaddii ugu dambeysay guddoomiyaha iyo biyihii ugu dambeeyey oo cabo halkanay ahayd muddo nusaca gudaheedana markuu naga tegay masiibadii dhacday allahu naxariisteen. mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda soomaaliya cismaan aadan dhugo iyo guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir ahaana duqii magaalada muqdisho mudane yuusuf xuseen jimcale ayaa goobta ka hadlay iyagoo sheegay in argagixisadu ujeedkeedu uu yahay la dagaalanka horumarka ummadda soomaaliyeed. ayagoo waxba galaabsan ummaddooda u khidmaynaayay ayaa tayrabkii ku timiday gacanka ka daranaa casuuqday weliba waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu aaminsan yahay inuu jannatu firdowsa gelayo si uu shahiid yahay qofkii isu qarxiyey. taasna waa nasiib darro qof muslim ah ee dukaado oo ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhan qofkii aaminsan inuu guriigiisa ugu jana tegayo xaasha lilahi waa adeegi xala tegey. maxaa yeele ilaahay wuxuu leeyahay waman yaqtul muminan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiha radiallahu calayhi walacana waacadda lahu cadaaban cadiima. qofku qof mumina diro ilaahay wuxuu yihi shan doodiyaa ku soo aroortay abaalkiisi waa jahannamo yidhi qofka qof mumina ka sacdu diro. runtii waa wax waxfuwara in intaanu ummada soomaaliyeed dhankiisa joogtaba ay maanta ay yihiin kuwa kiow
قال نسبه حسوسة إبرامكسكا يبعد على غير كذا من كل يوقي كذا حسوس نوع وهاي نوع خوف است أو قوتين لكن سيمل كسبا ممكن يدين يبعد على الوضع يعني كم حكيمة قوام gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish oo kulankaasi barordiiqda soo guraaliday waxa uu tilmaamay in kooxaha argagixisada ay doonayaan in fikir qolacan ay ku baabiyaan nolosha iyo horumarka umada Soomaaliyeed wa cadaw ala wadu ka gashay xagga aqeedada isla markaas la dagaalashan ama la dirirsan nolosha aadanaha oo dhan oo ay ugu horeyso nolosha asaga ku jirta mar haddii caqiidada uu ka fasaaday ayaa fikirkiisii wuxuu ku qanciyey inuu naftiisa gooyo tii waa ku yaraatay nolosha noolaha oo dhan oo dadka ah inay la dhintaan ayay gaartay fasaadda xagga caqiidada ah ee qalbiga gashay taas markaa waxay muujinaysaa sida ay ula fasaadeen xagga caqiidada waxay ku badan yihiin ama ay baabi'iyaan dadka muslimiinta iyo meelaha ay ku nool yihiin dadkaas markaa waxay ku badan yihiin dalkeenna waxay ku badan yihiin magaaladan waxay ku badan yihiin daafaheeda waxaa loo baahan yahay aragti mid ah iyo go'aan mid ah ee shacabka Soomaaliyeed oo uu ka qaato oo aan loogu sirin hay-adaha amniga oo keliya maxaa yeelay waa khatar nala taala inaga Nuur Suciid Taliin, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Meesha caalamka ayaa waxa ay soo dhaweysay wadahadalkii ama shirkii magaalada Dhuusamareeb ay ku yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. War saxaafadeed kasoo baxay meesha caalamka ayaa lagu soo dhaweeyey kulankii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb iyagoo sheegay inuu yahay dib u bilaabashadii aadka looga dhursugayay ee wada shaqeyn waxa ku ool ah oo dhex marta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Meesha caalamku waxay kaloo soo dhaweysay go'aankii ay madaxdu ku gaareen inay magacaabaan guddi farsamo oo ka shaqeynaya hannaanka doorashooyinka qaran ee 2020, balse waxa ay carabku ku adkeeyeen sida ay lagama maarmaan u tahay in geeddi socodka doorashadu uu dalka ka saaro hannaanka soo xulista kuraha gobolada lagu gaaro doorashooyin toos ah sida uu xeerinayo dastuurka federaalka ku meelgaarka. Waxay sidoo kale madaxda Soomaaliyeed ku booriyeen beesha caalamku inay ku heshiiyaan qorshe lagu hirgelinayo dhinacyada kale ee dib u habaynta dimuqraadiyadda ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka, yagleelidda dimuqraadiyadda xisbiyada badan leh, iyo abuurida guddiga adeega garsoorka oo shaqeeya, iyo sidoo kale guddiga xuquuqda insaanka iyo maxkamadda dastuuriga. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la xaqiijiyo in musharaxiinta xisbiyada haweenka, dhalinyarada, beeraha laga tirada badan yahay, iyo warbaahinta dalka oo dhan ay u hadli karaan si xor ah, gaar ahaan inta lagu guda jiro xilliga doorashada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in la ballaarin doono shirka Dhuusamareeb ee 15-ka bisha Agoosto ee soo socota ay ku madadsan yihiin magaalada Dhuusamareeb dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Wariyaha Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maarey oo ka hadlayay barnaamijka kulanka toddobaadka ka baxa warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ujeedada saddexaad ee shirka wadatashiga Dhuusamareeb uu ka duwan yahay kuwii hore isla markaana ay ka qaybgeli doonaan gudoonka labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda. Wasiirka warfaafinta wuxuu sidoo kale sheegay inay ka qaybgeli doonaan shirkaasi xisbiyada dalka, ururada bulshada rayidka iyo dowlad goboleedyada si loo ballaariyo wadatashiga masiirka dalka, waxaana intaa ku daray
waxaaba ka soo baxo hadii ka duwayeen doorashada aan saxiyeen baarlamaanka jamhuuriyadda dib loogu celin doono golaha waan jecelahay inaan shacabka Soomaaliyeed wadaago wadaago oo qiro ee hadaanu nahay dawladda federaalka ee Soomaaliya inaanu ay u beeyihiin wararka ah in dawladdu aanay shaqadeedii qabsan oo nidaam federaal nidaam doorasho dalka u diyaarin waa u diyaarinay waqti fiican ayaanu bilownay annaga oo shuruuc iyo heshiisyo lagu mideysan yahay ka duuleyna ayaanu wax walba diyaarin waxaan aaminsanahay in doorasho dadweyne oo dadku madaxdooda soo doortaan dhici karto baanu aaminsanahay laakiin waxaanu nahay dawlad oo gol haddana dadkeeda iyo duruufaha ku wareegsan iyo waxyaalaha Soomaalidu ay kala tirsan karto oo sida aanu shirka hadda u tagnay iyadoo gogoshii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu fidiyey ay maamul goboleedyada diideen ee soo galaan tu iyagu ugu yeeran inuu tegey isagoo aan maalinta xataa codsadeen aan daqadi wada dawlad compromiskaas iyo u hoggaansanaanta danaha ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada iyo wadajirka u diyaarsan baana intaa markaan ka baxo dee sidaa la sheegay guddi tiknikaala la diray wixii suurtagalay soo keenayaan shir loo dhan yahay oo guddoonka baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanka iyo xisbiyada iyo maamul goboleedyada iyo dowladda iyo bulshada rayidka in la qabto shir loo dhan yahay ayaa qorsheysan marka shirka uu samareeb uu ka weynaanayaa kii waxaa la wixii stakeholders ama xuduur ku leh ayaa wada tegaya wixii lagu soo heshiiyo haddii ka bedelan yihiin wixii baarlamaanku ansixiyana baarlamaanka la keenay si sharciyada ay u qaataan Senator Hussein Sheikh Mahamud oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajir loogu wada shaqeeyo si walba ay ku suurigeli karto doorasho ka dhacda dalka waxa aan qabaa in ma aragtay natiijo fiican ka soo baxday shirka aan ay mudan tahay inaan uga mahadcelino madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inkasta oo dad badan ay qabaan in natiijada sidii la rabay aanay ahayn 100% laakiin waa bilow fiican waxaan aaminsanahay inay bilow fiican u tahay doorasho dalkan ka dhacda oo lagu wada qanacsan yahay inay bilow fiican u tahay isfaham inay bilow fiican u tahay xasiloonida waddanka ee xilliga kala guurka marka in hore loo sii wado laakiin natiijada soo baxday iyadoo ay Soomaali badan ay filaysay inay 100% doorashada meesha la aaday ay soo bixi doonto haddana inay isku waafaqaan mabaadii aasaasi ay ka mid tahay inay doorasho waqtigeeda ku dhacdo in oo doorasho isku wada qanacsan yahay ay dhacdo in la iswada qanciyo oo muddo mataana ay gacmo gelgir hoos loo dhaqaa ay kuudeen intaanay banaanka u soo bixin waa wax ummad Soomaaliyeed cuntami kara oo la soo wada dhaweeyo mudan 15-ka bisha soo socota ayaa loo balansan yahay wajigii saddexaad ee shirka wada tashiga iyadoo ay ka qaybgeli doonaan madaxda qaranka kuwa dowlad goboleedyada dalka bulshada rayidka iyo xisbiyada siyaasadda dalka kaas oo looga hadlaya marxaladda kala guurka ee dalka sida arrimaha doorashooyinka 2020-2021 Cabdiqaadir Shacab warbaahinta qaranka Muqdisho kamada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa amartay hay'adaha baarista in la furo gal dhamaan shaqaalaha dowladda ee erodadu argagixisada jiraan wariyaha Cabdiqaadir Ciise ayaa faahfaahin u qas hoggaanka baarista dambiyada hoggaan ahaan wuxuu u hoostagaa tariska laakiin maamul ahaan iyo gudashada waajibka wuxuu dow fadhiyaa xeelaliyaha hay'adaha dambi baarista ciidamada sida CID-da hoggaanka baarista hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kan militariga waa meesha dhumucda u ah asalka qofka tuhunsanaha ah xurriyadka qaadistiisa muddo aan dhaafsiisnayn 5-4 cisho iyagoo awooddaasi weydiisanaya garsoorka dalka laakiin habdhaqanka sidaas ka baxsan waa dhaqan aan dowli ahayn mar haddii lagu soo xiro hoggaanka baarista qofkaasi haddii la geeyo xeedhaalintii loo geeyo maxkamadihiina loo sii geeyo oo ay ogolaadaan xarigiisa ayagoo fiirinayo eeda lagu eedeynayo maangalkeeda maangalnimadeeda fiirinayo qofkaasi xarigiisu waa sharci waana xalaal xarigiisu magaca iyo sifadu qaadanayaan waa qof eedeysanaa oo la dacweynayo ilaa ay maxkamada ka baryeesha ama ku xukumo haddii qofka la soo xiray oo aanan la geynin xeerraalin iyo maxkamad toona oo aanan sharciga la geynin qofkaasi wuxuu ku xiran yahay sharci darro waana xaaraam xarigiisa sifada iyo magaca uu qaadanayana qofkaasi waa qof afduuban cidda afduubtana meel kale ha ka raadin waa mas-uulka xukuumadda meesha uu ku xiran yahay
عد كسته أو ديوان كدولة لماذا كجرتوا؟ هيا الله فريه هذا باريس تاني كفر عن قال حقه دمستان. سيلا يسوع فجيه هول قال كاملي حقه عنا قد حدنا. مربى هدي يسين جرين أود أرجع حسوا أوبا وعليه كرته. ولا شيء قبلها هو أنت عاد وكويري أنا كيمها. أمن قور مصق ما تأسس جوابته محيط. أمن قور مصق ما أمن وحصق ما مركي حقته. إيه هول قال كو أي مديسينهم. وحيابها عن ربنا. باريس تاني قبته وحاكم إذا. دك سراكيل أما مسؤول أما شغال الدولة ديت وأهل كيسي أقرب ديس وأرجع يحصدوا جيران وأنا قال دعوة ديت لو فروس قال له ويدية هدا أي عضاتي إنه أجاي وحكتي وسون قد بينه دعوة عقاب الوسو وقاسي تلعب له غاب صورة قال لي ماذا فل دمبيا إلا يسجع مصوص إذا ما أنت أو كلا سنة كهر كرح كدا عي دولة دهوسة وقدم بين كوجيريو ده الله هون حريستي دوكي مقدشو إنجنيري ريسو يوم إيش كسرعي إن الله جهر الجد بارسيد عن شرعيات هيسن كشال سر حسن على نشوت الجد بيها محكمة الدرجة الكواد عيلما دخلت كسيدة وكلها اللي دم بباريال دكسية تبارك بوليس كجنرال كهيه سيدا رؤى مصنين ونشيبوا دهن ونك استوى مسؤول الوديلاي وقف قف كم مهم سن الوديلاي مواد كيكواد عاصمة إنجنيريس وبرجيس تلو حفيز كيس تلو قلال قرحي أصلي إيه مسؤوليتي كلا عاصمة كشقي هاي أو قال كيس يديا كقرن وإن قال كيس فرادة أنت اللي جاير أيو قف كده بفريق رسم جاي أنت اللي جاير أيو وإنه قال كيس فرنادة فرنادة كلينا ما هي وإنه كوب عمك استو أول أوروريا حجها لحريرو ده عدد عصي فريمه أن يكون حجبة وحيكدم بين قاب كي مثي هذا باريست عيد ماذا وأنا سببته كلن دعات كمان تيسوي ما دين قرصور كعيد ماذا يبارياش الدلكة فدي محكمة دو عند مستر تلمامها جنرال عبد الله بولا كمي هل عليها جودة إذا ماذا قالك سيدا يا سبب وها إسوى دار سيجا مدشان جودة حليان وعكها الله حاشدة تسالها باريس دياري دل إنداجنو هذا فيلاش أنت بان دياري ملوصو حرا بارياش يتي ما يدوي دينا يا آوي بوقتي بوليس كوش خيندري أو بيجا مركا لقتهو بوقتي بوليس كوش خيندري ريكورد كها بوق الدنبيلة بوق دعوتها بوق هنتيها محبوسك بوق الدنبيلة وحلوق رجلي أني الدنبي أو العصر الدنبي كسر ولا عصر ما هدي لك ربتي هدي لك قوانين بقى سما ثلاث كأو وإلا ترى جوب كستسي يعني وإن الديار وحتى جوبتي وحكذا عام بإني تكتو ورالد كسر ورسو حتى هدي كيس كنا بتسويدو أي بارسو عاومي كنا قلنا وحيو جينا رالدتي garsoor ka ciidamada qaranka sida ayaa balan qaad uga dhigay awood si sharciyad madax banaan in ay u helaan baarayaasha kiisaskooda halka kuwa ay ku talagal ka tahay isdawmarinta lagu fajin doono ciqaab sharciyadeed general usmaan abdullah maxamed kanif taliye ku xigeenka ciidamada booliska oo goob joog u ahaa ishaagidan sharciyadeed ayaa weydiistay garsoorka ciidamada in isan kaga filnaan kulanka maanta balse ay hadda kadib kulamada la joogteeyo قدومي عنك هذا مهر علينا يا أذيع يا حرير ليها بقى إن أشرك الناس وقبل قابسين عطستين سيشغل أسعته أربعة بدن بحال كان الصور دي جاي بليسك ثالثك بليسك وعيق السيء وهل كان لقى شيء جاي وحللنا سيدك ده وحللنا دي الهيم سيشغل أسعته ولا سوف نوع بليسك ثالثك حاجة سكينة شواب عاد باكورا كان كل كيس كيف كان النادي لهن ال هذيك واحد كعو سنة لنا قدام ينسى هاشر كان ما تكيد كوبات إنه الناس صعده صعد كيس سنة لنا كفى إنه إلا إسبري له كبعد الله يسحه ويدي ما كلا أوكي مد بارياشة ونبض ناس وافجين تسلق هذا يبارياشة يسوافجين تهي هذا بارست عينا ما دبارست هذا habdhaqan ka fadhiyada iyo xafiisada labada dhinac iyo farsamooyin kale ayaa la isaga jawaabay maalinta waxaana taliska booliska iyo garsoorka ciidamada dhawrka u riteen isku duwida howlahaasi inta taakada sharci ay kaga ogoshay abdulqadir rais warbaahinta qaranka muqdisho wabiga shabeelle ayaa ku fatahay tuulooyin hoos imaada magaalada jowhar ee xarunta gobolka shabeelle dhexe wariyeena abdulrahmaan wadani ayaa warkan halkan waa wadada isku xirta degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha dhexe iyo waliba degmada Mahaday waxaa gooyay biyo ka soo fatahay wabiga Shabeelle ma jirto gaadiid isticmaalay muddo 2 bilood ah
wadadan sida ay noo sheegeen dadka deegaanka waa mawadadii joori maaday isku xireysay oo hirshabeela waa goode alla isoo fur yaalahan lama marin wabiga shabeelle ayaa weli fatahado ka sameynaya tuulooyin ka tirsan gobolkan shabeellaha dhexe waxaana jirta in dadkii ku noolaa tuulooyinkaasi qaarkood ay ka barakaceen tuulooyinka waxyeelada aadka ugu geystay wabiga shabeelle waxaa ka mid ah baaro weyne mareerey jariiro labiga maangaay buurfoole diinlaabe baarey iyo tuulooyin kale waxaana sidoo kale biyaha wabiga shabeelle ay xaalufiyeen dhulbeereed u tacbanaa dadka beeraleyda ee ku noolaa tuulooyinka ayna soo sheegnay sidoo kale waxaa xilligan biyaha ay gooyeen wadada xiriirisa degmooyinka mahadaay iyo jowhar iyadoona sidoo kale laga cabsi qabo in ay goodo wadada u dhexaysa jowhar iyo muqdisho oo xilligan tuulooyin hoostaga degmada balcad ay qulqulayaan biyaha fatahaada ee wabiga shabeelle gudoomiyaha maamulka degmada jowhar cismaan maxamed mukhtaar baari ayaa sheegay in dadka ku nool gobolkan shabeellaha dhexe gaar ahaan kuwooda ka agrow hareeraha wabiga shabeelle ay wajahayaan xaalad bini aadanimo run ahaantii maanta baaqeena wuxuu ku wajahan yahay masiibadan ilaahay nagu habsaday dhinaca fatahaada ah runtii 48 tuulooyin ayaa qaarkooda go-doon ku jiro oo laga barakacay qaarkooda maxaa ku raahay oo hadda biyo ay ku socdaan qaarkooda ay ka qaxeen zoonka dhambo gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka shabeellaha dhexe ahnu qismaha gudoomiyaha maamulka gobolka shabeellaha dhexe maxamed cabdishiikh xandow ayaa sheegay in xaalad bini aadanimo ay ka jirto gobolka shabeellaha dhexe maxaa yeele annaga ka maamul gobol ahaan iyo degmo arrintan waan ku filnaan weyne state uu ku filnaan waaye waxay maraysaa heer caalamiya waxaan rabnaa dowladda dhexe insha allahu tacaala inay arrintan ay usoo jeesato wax badanaan aamusneen arrimaa uun berita idinla soo fiirshaa ilaa hadda waxageena soo jeeda mara ilaa 48 tuulooyuu sheegay gudoomiyaha degmada hadda inta biyaha dhibaatada ay gaarsiiyeen biyahaasoo hadda inta badan kasoo baxay xudur ciise iyo meesha laleeyahay mareerey ilaa iyo baarow oo hadda muqdeeda ay socoto ilaa hadda waxaa socda ilaa iyo 500 socoto maanta dadaalkeeda lagu gudu jiraa waxaa rabnaa dowladda federaalka inay il naxariisba kusoo fiirso arrintaa masiibada jirto mid caalami waa mahanimid maamul goboleed iyo maamul gobol iyo maamulka degmo midna ay wax ka qaban karaa mada cabdiraxmaan xuseen cumar wadani warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada jowhar wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabada lagu dhiiri gelinayay arday baratay xirfado kala duwan wariyeena siraaji sheekh saaq ayaa warkaas baynaba kasoo diray waa 234 arday oo 87 ka mid a yihiin gabdho waxay ka qalin jibiyeen kolleejka alif bar university oo ka mid ah xarumaha waxbarashada ee magaalada baydhabo xafladda qalinjibinta oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliin ka tirsan dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed maamulka gobolka baay aqoon-yahano waalidiin iyo marti sharaf kale qaar ka mid a maamulka iyo macalimiinta kolleejka alif bar university ayaa ugu horreyn ka hadlay xafladda iyagoona ka sheekeeyey juhdigii faraha badnaa ay soo geliyeen ardada maanta qalinjibinaysa amaka hadlow magaca macalimiinta emacahadka elif university college mayba fada inaan aad ku jeedi meelun kelimaad yar oo ku aadan positionkay oo ah macalin sidiisan wada ogsantiin iskuulka mayba biyay qaybooyin shishaduun oo maqataanka ardada kamool koonfur galbeed gaar ahaan magaalada baydhabo iyo siyaabo shaduun iyo bulsho ka fahmaysaan oo kaadlow afka gudoomiyaha kolleejka dhammaan iskuullada anteega in bulshadiyo iyo ku saaran jahliga markasan doono sida jiilka deega jara iyo banaankan dhigi lahaayeen cilmadana rigoori lahaayeen waliyo ahaayeen iyo saas oo kale maacida iyo jaamacadaha anoo ka hadalo magaca midowga iskuullada nidaamiga ee degmada baydhabo runtii idan ka qanacsanna walbariita mas-uuliyada macadka kolleejka alif saas oo kale xiriirka ku dhexeeya kolleejka iyo midowga iskuullada nidaamiga degmada baydhabona maybaa nagahay
qaar ka mid ah qalinjabiyaasha iyo waalidiinta ayaa iyaguna farxadooda ka muujiyay xafladda. Staff, family, teachers, college principal, friends and fellow graduates. I'm absolutely honored to be standing here representing the English graduate class of 2020. Tuhan Tuhan nama bahagiatan wa karami ini huna wajta yubarika juhdakum. Ayo sabatari gaayana, arada tisarurta. Tiyani wakti lakdika nishanti, alif binakarsa tiyadrema hayana. Bulshaya ay barame, barwaqa atini, bishara sida. Baahina aan qabnay biology barashada science-ka baynaga baahitireeno fursad inuu iskool soo ka dhigtana hadana qaabti iskool kana ka dhigtanaano yaani maadiyanka ka aad adag inay hadana baadaan runtii waan wada dareen ku doonaa meel kasto iyo sayda waan wan ku gaadato. Mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed, agaasimiyaal iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Bay, mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan oo ugu dambeyn ka hadlay goobta, ayaa dhammaantood u hambalyeyay macadka Alif Bayr University iyo ardayda qalinjabinaysa. Anmay on behalf of ardayda Baydhabo Kale gobolka, hadda Cali Wardheere uu bilaabay hoggaamiyaha adduunka administration ku dhigay wasaaradda maamulka Koonfur Galbeed, laakiin degmada Kale hormar idan faahfaahsan uu idaasin dhawaan idaasin faahfaahsan Alif. Nakada Covid oo karaamayaan nakada muhiim ah inay naxariistaan warbarashada barta walaa hadda naaf la toola xitaa maamul kulule intaas ay taagan gabaysay eeyada maasin maga transmission ase dadalki waliga buuti ay jareen sadaqada qusi dadal soo la qabay intii dadu ha parti baara aan ka wada hanu dadso iyo waalidintii iyo intii af aan fowo oo ka faydido oo meel aan raayso umudiyo aan faayoon inaga la hadlay. Maka dhalinyarada may waa dal kiking nasiiba lati dalkii oo ka barlaa tagi dadan dibintu waa ka barlaa ee dhibaato kale kulmay ee oltaranyaas ee looyaa loo hadlay oo kale guddu aan jeeraga raadka si oo waa barlaa. 234 arday ee ka qalin jabisay macadka Alif Bayr University ayaa noqonaya dufcadii saddexaad ee ka aflahda macadka muddo ka badan hal sano, waxaana ay soo barteen maadooyin iyo koorsooyin kala duwan. Sidaa jeesaa warbaahinta qaranka Soomaaliya Baydhabo. Dalada dhalinyarada Mandis ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay doorka dhalinyarada ay ku yeelan karaan hoggaaminta siyaasadda dalka. Wariyaha Sakriye Qadiif ayaa faahfaahinay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa udub dhexaadka bulshada, waxayna kaalin weyn ka qaataan horumarka dadweynaha iyo guud ahaan dalkeena Soomaaliya, waxayna markasta u heelan yihiin inay qayb ka noqdaan hoggaaminta dadka iyo dalka, walow ay yartahay fursadaha ay ka helaan dhinaca siyaasadda. Madasha dhalinyarada Mandis oo ka shaqeysa kobcinta arrimaha bulshada iyo kor u qaadista dadaalka dhalinyarada ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan looga arrinsanayay dowrka dhalinyarada ee arrimaha siyaasadda iyo hoggaaminta dalka. Gudoomiyaha madasha dhalinyarada Mandis Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf ayaa tilmaamay kulankoodu inuu daba socdo kulamo hore oo dhalinyarada uga socday guud ahaan dalka iyo kuwo kale oo qabsoomi doona, isla markaana ay muhiim tahay inay muujiyaan dadaal lagu xoojinayo dowrka dhalinyaradu ku leeyihiin siyaasadda. Shirkan halkan aan u fadhino wuxuu bilow u yahay ku dhowaad 22 shir oo ka dhici doona Soomaaliya oo dhan. Shirarkaas waxaan ugu talagalnay in dhalinyarada Soomaaliyeed intay isu timaado ay afkaartooda iyo aragtidooda ku aadan marxaladda hadda la joogo, ay afkaar badan iyo arag badan ku curiyaan. Gobolada wadanka oo dhan waa rajaynaynaa in ay suurtagal ka noqoto in la wada gaarsiiyo, laakiin maanta waxaa fadhinaa Muqdisho, waxaa fadhinaa halkan, waxaana jooga idinka. Waxaad matashaan inta naga maqan. Waxaan ka hadlaynaa annaga roolka aan ku leenahay hoggaaminta Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda, sidee u kubcin karnaa. Annaga isweydiinana caawa sidee u horumarin karnaa dhalinyarada hable iyo wiilalba, sidee loo abuuri karaa jawi ama dhaqdhaqaaq dhalinyaro hoggaaminta Soomaaliya rool fiican ku leh. Maaha negative inaan ku leenahay, maaha in madaxda aan ama dadka siyaasiyiinta anaga wada madax noqono, laakiin sidee waxa mustaqbalka aan rabno aan u xaqiijin karnaa oo anaga afkaar yara aan ugu jeedin karnaa. Qaar ka mid ah dhalinyarada kulanka ka qayb galay ayaa dhankooda sheegay in aysan marnaba ka daali doonin awoodsiinta dhalinyarada iyo raadinta dowrka ay dhalinyaradu ku leeyihiin hoggaaminta siyaasadda dalka. Laakiin waxaa ayaan daraa dhalinyarada siyaasadda ku jirtay inaysan samaynin jawi dhalinyaradii kale ay ku garoqotaa,
لكن أديك ده أبو كوكو مثلا شيل أبو كوكو مثلا مين أبو كوكو مثلا دليلني أبو كوكو مثلا أديك أبو كوكو على مزاي مين أنا كبقي إنه دستورك عقبات مجوء وفرت السنة قف كير حلم قبلك دستورك وولي ضرف وقرار بصعده وهو تجا أفتيد دموينه تجا مالك أزديد وعات هذا هلا قبل دلوا قلوب كان هلا قبل دلوا كان هلا بدلوا كان هلا قبل دلوا كاس حارب أنا يلدا إن أنا قبيل وصوب حلو وحوبا هنا هاي إن 4.5 وهانو أرك إني تهاي دولمي لدولمي خيب أنا جانا جميلة إن ماشي كبحر كاس قفل أركا وكل هذا الشيء وكبديجة وسلامة أو حلي هاف واي وزير كوحيجينكا أمنiga مامور قبلايدكا هيرشبايلي حسن محمد علمي أو كولانكا كاقايب غلاي عيادنا ليرادا كوبوغادية دادالكا أي وضعان أو سالكا كوهايا يقليريدا كارنتر ناليرادا أي سياسة دا ودن كان عدد داد فيه سيد بخولكي بسديرتني الشان وادان يالو بعدام ودن كان بخولكي بسديرتني الشان داليري يعي حدي مالكي انت الصوح حلطي عضياشي ay wadanka ay si maamulaan ama xilmaanada ay ka soo qayb noqdaan ama wasiirada ay qayb ka soo noqdaan waxa qabada ugu weyn u taagan waa Zakaria Khalifa warbaahinta qaranka Muqdisho gudoomiyaha gobolka gado oo weliya saraakiisha shaaciidka xooga dalka qaybta ah ama gudada tobnaad ayaa waxa ay kormeereen degmada Atoolo degmada Doolo oo ka tirsan gobolka gado wariyeyna Cabdinuur شاكرا يا وركان كسود ري غوبلكا غدو مامولكا غوبلكا غدو وركا اي براسابكو غوبلكا غدو مدن عثمان نور حاجي معلمو اهنا مدح امنيغه سياسه غوبلكا جنرال محمد علي عبد حسين كاتليها قيبتا بوليسكا غوبلكا غدو مدن عبد القادر عمر بيحي كليها حاسبينتا غوبلكا مدن عبد الرحمن عبد الله ادم بكالكوكي مدح حريمها بولشودو غوبلكا ابراهيم محمد غومو إمامك دقمدا برد حابي قبل كجدو عيا وحي كل مسحوريسي على قاتين برشدو كنول تروين كوسي مع دقمدا برد حابي قبل كجدو أيدو معلمي وجود بيء وكتاجنا لباتوين بنك دورون كيس غربسجا تاسيا وصوبتي إني كعن شعب ككل غن تروين كوسي مع دقمدا برد حابي قبل كجدو الله إلهنا إذا كجر جينا يا إلهك جودبتان قبيل ورجودبتان قرنمو من نمو يسنان يا عدالة نور بو مسؤول باتاي ماشي على جوكتر مسؤول بات كتاي إله سبحانه وتعالى نو كويدين دونا ما لنت قيامه هذا عدالة فلين عدالة هذا نفلين إله سبحانه وتعالى وكويدين ونكو حسابين دونا هلا بالشدة دواعتنا السماي سمركي لي هذا حنوم بامارتي أندريم ياري هلا روا حنوم كاس إناد إلى دريان تاف وأتفهم تاني وددكي يدلتي يدينتي يدلكي يدولتي إلو إستاغ وهي جري جري دولت ما أرتي أي ومار أي لو تارك جري لو تاجر جري إن هذا إذن كان عظم أرتي إستاغ تان عشان إذا وضع قرن كا بقول كل عسكري واحد روك يعني واحد وين يكتب شو ما شعوبته يشرف الصومالية إيه حدود كاول صدق جيسود كان إثيوبيا كاني الصومالي إيه شعوبته ضدك الصومالية وصدق كسرقينك كل شيء إيه كتب شو ما هو إذن كنا وين كرب تاجر عبا ماشى نحكي شرينا العقد مدورين، إن هو يلا اللي رادو كان العقد مدورين، إن كبرنا نقص هذا مدورين، إن ده كنا توشون كنا يمدورين، يوم ذا يقال يوم صوبان لما ذا يدور لما ذا نقبل له كي يمدورين. واحد رينا حوجسا وذا شقين تأبنجا يدين ما ذا على الليدين وأقوله في كلون ذي كبو يارني، واسك ورقاب يهربور وجره، ولد حلو واحد كبر يدي، ديجان كوش وكبر يدي، لمن كنا بقولك واحد كأركتي، سيدا أي ديجان كالكوي هين. waxa laga qabanayo in report laga helo degmada tuulo kasta la raba ma hayda halmida tuulooyinkaas waxa masuul looga yimid arrimaha bulshada degmada waxa masuul ugu sii yahay gudoomiyaha degmada aday ka arkaan wax dhibaato ah ayaga bedelay ma soo gaarteen aniga og baan shaas dhibaato ka jirta gudoomiyaha tuulada saara dhibaato la keenay ee la socod waa bedelayna inta aan baan u sii bis ayaga bedelay ayaga nuur aksan keenay arna marka adinka sida inaad u ogaataan inaad maamultiin inaad la shaqeynaysaan maamulka degmada iyo xafiisada la shaqeynaysaan inaad bartaan Cabdinuur Shaqmeeye Xasan Cabdinuur Shikil warbaahinta qaranka degmada Balad Xaabe ee gobolka Gado Olbowdiinka gobolka Minnesota ee dalka Ameerika ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay
in ay gurmad u fidiyaan dadka dhibaatooyinka kasoo gaadhay fatahaadda wabiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeelle Hoose oo ku waan qaar ka mid ah culimada gobolka Minnesota oo baaq u diray shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay subxaanahu wa ta'aala musiibadaas ee ku dhacday magaalada Afgooye Ilaahay subxaanahu wa ta'aala intii dhibaato kasoo gaartay bedel khayr qaba Ilaahay hasiyo intii ku waxyeelowday oo ku rafaaday ee dhibka kasoo gaaray annagoo maartay ka murugsan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala in musiibadiini ajri hasanad la idin kasiyo intaas kadib waxaan maartay bogaadinayaa dowrkii shariifka ahaa ee ay ka qaadatay dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan xukuumadda Xasan Cali Khayr lacagtii ay ugu deeqday ee 500 kun ahayd ee waxaan leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin dawladdeenni ee juhdigii dadaalka ay bixinaysa ee ha noqoto mid hadda ay qabatay ee juhdigii hore ay u bixisay ama qardha ha noqoto ama baladweyne aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin جزاكم الله خيرا إلهي سبحانه وتعالى أجري حسناتها إذا كسيو ومدكرا وحان باق جيدنيا إني كقب قاتان يعني لباتة استاغن إلا تضبك كن أو قويس باك بركع ذي أفقوي دي عن لباتة حوق لباك جرته وحان كالو إينا أباقيا نمان أمد الصوماليين ميرو البئي جوغان يو أوليبه aad iyo aad umada Soomaaliyeed ugu fiican in isgarabtaaga iyo walaaltinimada iyo in ay iscaawiyaan arinta ay umadaha oo dhan ay kaga horumareen baan waxaan rabnaa sidii hadda qaar loogu gurmaday oo beledweyne hadda kor loogu gurmaday haddana ay walaalahoodo kale ay ugu gurmadaan oo ay walaalahood ay garab ay siiyaan rasuulku wuxuu yiri sallallahu alayhi wa sallam wallahu fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akhihi walaalka marka qofku adoonku u kaalmeynayo walaalka oo garab istaagayo Ilaahay baa garab u noqonaya marka waxaan leenahay ummada muslimiinta dhamaan aan ka wada qayb qaadano reer Minneapolis gaar ah waxaan leeyahay aan ka qayb qaadano oo aan u istaagno Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan weydiisanayna biin Ilaahay bari inuu inaga dul qaado culaysyada halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal wa telefishin qaranka Soomaaliyeed wararkii gudaha ayaa daawateen markana warka dibadda madaxweynaha dalka Turkiga ayaa boqolaal qof waxa uu salaada jimcaha maanta kula tukaday masjidka Haji Sufiya oo 83 sano kadib salaada lagu oogay masjidka Haji Sufiya ayaa maanta lagu tukaday salaada jimcaha kadib markii madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo 2 toddobaad ka hor u ballan qaaday in dib loo furayo masjidka isla markaana salaadaha ay ku tukan doonaan dadka muslimiinta ah dhowaa 500 oo ruux ayaa loo ogolaaday gudaha masjidka in ay ku tukadaan 2 ragac ee salaada jimcaha ee maanta waxaana dadka la tukaday salaada madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale iyadoo banaanka hore ee masjidkana ay isugu soo baxeen boqolaal qof oo shacab oo muslimiina oo aad ugu faraxsan dib u furista masjidkaasi oo muddo ka badan 83 sano xidha 83 sano ayaa kasoo wareegtay xilligii masjidka Sofia loo bedelay goob madxaf ah waxaana maxkamadda sare ee dalkaasi Turkiga go'aan ay soo saartay dhowaan marka la dhismahaasi ku soo celisay in masjid laga dhigo go'aankaasi ayaa waxaa aad u dhaleeceeyey hoggaamiyeyaal diimeedyo kala duwan oo ku nool wadamo badan hase ahaatee talaabadaasi ayaa si weyn waxaa u soo dhaweeyey dadka muslimiinta ah meel kasoo joogaan udubaytiina madaxweynihii hore ee dalka Tanzania Benjamin Mkapa oo dadisu ahayd 83 jir ayaa geeriyooday madaxweynaha Tanzania ayaa sheegtay in Benjamin Mkapa oo 83 jir ah uu ku dhintay isagoo lagu daweynayo isbitaal ku yaala magaalada Dar es Salaam madaxweynihii hore ee Tanzania Benjamin Mkapa oo dalkaasi madaxweyne ka soo noqday 1999 ilaa 2005 waxa uu dhintay saacadihii hore ee jimcihii maanta sidaana waxaa lagu sheegay war saxaafadeed uu soo saaray madaxweyne John Magufuli Mkapa oo 83 jir ah madaxweynihii saddexaad ee ummadda bariga Afrika hoggaanka u haya dhowr dadaallo nabadeed oo heer gobol ah kadib waxa uu ku dhintay isagoo lagu daweynayo isbitaal ku yaala
magaalada Dar es Salaam ayuu yiri Mr. Magufuli madaxweynaha dalka Tanzania isagoo aan bixin faahfaahin dheeraad ah madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay muddo 7 ah oo barodiiq ah oo dalkaasi la dhigayo dhimashada madaxweynaha hore ee dalkaasi Tanzania Magufuli waxa uu ku codsanayaa dhammaan dadka reer Tanzania inay istajiyaan sabir yeeshaan oo ay midoobaan xilliga adag ayaa lagu yiri warbixin ka soo baxday xafiiskiisa Makaba waxa uu kale u soo noqday safiir wasiir iyo sargaal muhiim ah oo ka tirsan xisbiga talada haya ee CCM ayuu yiri Magufuli gudoomiyaha midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay si uu u ixtiraamo isaga oo Makaba ku tilmaamay nabad ilaaliye nabdoon oo aan laga maarmi karin waddanka bariga Afrika gudahan warkii oo aad kala socoteen daawadayaal telefishin qaranka Soomaaliyeed caawa waa naga intaas waad ku maasantihin daawashada warkeena meel kasta aad joogtaan inta aan warkan warka xiga dib u kulmi doono waa anigoo yahay Faarax Cabdi Axmed sidaas iyo nabadgelyo.